tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1990 iyo 19kii May markii ay Soomaaliland dib ula soo laabatay madaxbanaanideeda hukoomadii Soomaaliland arimteeda uu kala dambeeyay waxa mid kasta dhankeeda go'doorad xoogan u gashay sidii loo heli lahaa aqoonsi iyo madaxbanaani u gaara Soomaaliland barnaamijkan waxaynu si gaar ah diirada ugu saari doonaa dadaalada xukuumadda madaxweyne bihi ku bixisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo saddaaladii kala dambeeyay ee madaxweynaha iyo wafuudu hoggaaminaya ku tageen dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Gini Kanaakari, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii loo dhaariyay xilka madaxtinimo isla markaana uu la wareegay xilka 13kii bishii Diisembar ee sanadkii 2017 waxa uu ku dhaqaaqay kamida dhalinta qorshayaashii uga meel yaalay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda waa ay ka uga tahay kobcinta iyo adkeynta cilaaqaadka dalalka dariska la Soomaaliland madaxweynuhu isagoo maanka ku hayay muhiimadda ay leedahay xiriirka Soomaaliland la leedahay dalalka dariska waxa markii uu muddo kooban xilka hayay waxa uu safaradiisii dibadda ee ugu horreeyay ka bilaabay waddamada jaar ka lahaa Soomaaliland ee Jabuuti iyo Itoobiya lixdii bishii Januari ee sanadkii 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarkiisii ugu horreeyay ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dhiggiisa ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle labada madaxweyne ee labada dal waxay 7-dii Januari ku kulmeen qasiga madaxtooyada ee looga caribiya dalka Jabuuti wadahadal dheer oo yeesheen iyo falanqaynta arrimaha ay ka mid ka yihiin xidhiirka labada dal iskaashiga dhinacyada ganacsiga ammaanka fudaydinta isu socodka xuduudaha ka wada shaqaynta sugidda nabadgelyada iyo xaaladda guud ee gobolka geeska afrika kasoo qodobada labada dhinac ka wada hadleen elsiye warbaahinta waxaa xilligaasi ka mid ahaa shaqaad uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti si wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey aada iyo aada u qiimo badan anna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay waxaan rajaynayaa inaanu noqono door maxaa yeelay cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horena lahayn insha allah madaxweynaha Soomaaliland booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacab ee isku qabaan iyo kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday waxayna tusaysaa inay maaragtay xiriirka labada dal uu yahay xiriir aad u fiican madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarkiisii labaad ee dibadda ah ku tagay dalka Itoobiya 16kii bishii Januari sanadkii 2018 isagoo martiqaad rasmi ah xilligaasi ka helay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Hayle Mariam Dasalam oo markaasi ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya kaas oo soo dhaweyn diiran kadib ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan mandaqada iyo sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen danaha ay wadaagaan iyo weliba sii xoojinta xiriirka taariikhiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya Kun ahban garu haya abal kun ahban garu haya